madaxdan maalin walba mid cusub noo imaana banaankaas la geeyna kitaab qur'aan lagu dhaarinayo midka la dhaariyay midka la dhaarin doono waxa ku dhaartay waa kitaab ilaahay waa ballanqaad hal intaasoo kun hortood aad ballan ku qaaday inaad sinaan cadaalad minnimo ummad ku maamulaysid miyaysan ahayn sidaas ballantaas waxaan leenahay ka soo baxa ilaahay ka cabsada hadday ka soo bixi waayaan waa madaxweyne ama waa mas-uul khaayin ah ayuu noqonaya markaas mas-uul khaayin ahna ilaahay agtiisa ciqaab weyn buu ku leeyahay waxyaalaha aan dadka ilaahay aan fiirinaynin u naxariisanaynin waxaa ka mid ah malikun kadaab nin mas-uul ah beenaala ah midda labaad aan ugu daraaya dadkaas waxaa ka mid ah inta hadda ololaha doorashada aan ku jirnay kambeynka waxaan dhahno ballanqaadyaa la suubinayay ilaahay ka cabsada waxaad ballanqaadeen sidooda ha u fulo waxaan ku dhunnay ballan baa la qaadi waa laga tegi qof ballan qaaday munaafiq soo maa sheekh nabigeena soomali sal alay slam aayat lmunaafiq halaathatu ida kadaba xadath ida xadaana ida xadaa kadaba waida wacda akhlafa waida tumina khaana saddexdaa sifo ka ilaali dadkan hadday sheekaynayaan been bay dadka kula sheekaystaan baa been unbay kuu sheegayaan waa lagu beerjaceen burcadaa inta lagu marina waxba kama soo socdaan waa taas ayadee dulmi war haddii ay ballan qaadaan ballantii bay baajiyaanoo ma fuliyaan saddexaad nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam haddii la aamina way khiyaanayaan buu yidhi ummadda munaafiq ninkaasa loo yaqaana sumaduu qabaa saddexdaa sumadood anigana iga fiiri adigana iska fiiri walaalkaana ka fiiri ilaahay ha naga ogaada saddexdaas marka waxaan leenahay walaaliyaalo bani aadin baa la yahay dhammi ilaah waay wax dhammaystiri kale ilaah waay subxaanahu wa tacaala laakiin in la dadaalo shacabkan burcad la isu mariyo cadaalad iyo sinaan lagu maamulo yaan ugu baaqaynaa mas-uulka ugu yar oo la doortay MCA-ga ah iyo kan ugu sarreeya oo gabanaha ah kulli madaxweyne muslim hadda ma haynee laakiin isaga naftiisa waxaan leenahay cadaaladda ka shaqey shayga la yidhahda cadaaladda iyo runta waa shay international ah gaal iyo muslim ma laha cadaalad soomaali waagii maaratay annaga diinta faraha badan aan soo gaarin odayaasha maxay dhihi jireen gaalka dil gartiisana si waa gaale waa la dhaha ma jirtiya xoolahan xowladda dowladd waaye maxaa uu ku dhihi midkan xafiisuu fadhiyaa waa booba maxaa markaa da maxaad u yeeli markaa daadan wuxuu ku dhihi xoola dowladeed waaye yaa ku xalaalteeyey xaaraamta insha allahu waqtikeeda kalaan ka hadli doonaa walaaliyaalow ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala shacabka hadduu toosan yahay madaxda way toosi wallahi alcadiim madaxda hadday doosan tahayna shacabka waa toosa dadkan waa far iyo faraati in annagaa isdhilatirayna annagaa isa saxayna laakiin anihi adiga waaga oon barinin xan ayaan bilaabayna waxaa laga yaabaa maanta maantadan hadda aan joogno gabanaha cusban sheeli la dhaariyey shan eedood hadda inaan ka hayno oo asaga iyo hebel haddaba waa isku dhaceen barabaganda ikomingisana sotu ikomeshe tafadalisana barabagandadan aan faafinayno wallaahi suma wallah nabiga wuxuu arkay qof maaratay inta laga dilaaciyey ilaa qadaadka la dilaaciyey inta laga dilaaciyey ilaa qadaadka kale la dilaaciyey jibriil weydi waa maxay yidhi balaayaraha sidaa loo galaayo markaasa wuxuu yidhi waa midka warkuu sheegay ama beentu isaga sheegay faaftay adduunka wada gaartay dhallinyarta walaalahayga ah khaasatan waxbartay kuwa ku qoro social media waxyaalaha ku qoro walaalow intaad qorin ka hor ka fiirso soomaali maxay tidhi intaadan wax falin ka hor fiirso farabaganda islaamka ma qabo islaamka wuxuu qabaa walaalka ceebtiisa astur yaa kaa yeelay horta malag xaafid yaa kaa yeelay malaa'ig wax qorta oo dadka ceebihiisa raaraacda khaladaadka dadka aruuriya yaa kuu doortaa disaas ceebahaada ku mashquul walaalka ceebtiisana astur wallaahi ninkii ceeb dad ku mashquula tiisana waa lagu mashquula ugu la soco kama tadiinu tudaa